kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, idilahaantiinba meel walbo aad joogtaan oo aad naga maqlaysaan. Ku soo dhawaada barnaamijkeennan dooda ah, kaasi oo aanu kaga hadli doono doorka dhallinyarada Soomaaliyeed kaga aadan samata bixinta mustaqbalka dalkeenna Soomaaliya, iyo sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen kuwa qaata dowrkooda islamarkaana ka soo dhalaala kaalinta laga sugayo, gaar ahaan dadaalka lagu doonayo in dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo nidaamkii iyo kala dambayntii uu beri lahaan jiray. Haddaba dhegeystayaal, waxaanu barnaamijkeenna si gaara ugu eegi doonaa caqabadaha dhallinyarada Soomaaliyeed kaga horgudban sidii ay u noqon lahaayeen kuwa qaata kaalintooda islamarkaana u istaaga u shaqaynta dalkooda. Barnaamijka dhegeystayaal waxaa marti inoogu ah oo igala qaybgeli doona injineer Maxamuud Maxamed Cali, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Maxamed Shadcali, Faarax Cabdi Warsame, iyo Fardowse Axmed Warsame, kuwaasi oo aan dhammaantood baa kula kulmay hoteelka Village ee magaalada Muqdisho. Haddaba dhegeystayaal, aan ugu horeynbaa ku bilaabo Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ugu horeynbaa ka hadlaya aragtidiisa ku aadan bal sida ay la tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ugu istaagi karaan dalkooda islamarkaana ay u qaadan karaan dowrkooda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan oo runtii loo baahan yahay in dhallinyarada maanta joogta Soomaaliyeed doorka ay leeyihiin ama ay qaadan karaan ee la isweydiiyo waa mid ku haboon meesha. Waxay wax la qabaan dhallinyarada Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan maanta, oo aada moodid in hore looga leexday waddadii dowladnimo iyaga oo kala raacay dadka uu ka mid ahaa. Hadda wixii ka dambeeya oo dowladdii hadda ay dhisantay walowayn sidii rabi weli isugu duba dhicin dhallinyaradu, dee dabcan waxa weeye xooggii dadka ama shacabka. Waxaa loo baahan yahay maadaama aynu dad muslimaan nahay, dhallinyaradu inay iyagu ku dadaalaan in dariiqii wanaagsanaa hadday noqonayso midkii qof ahaaneed ama shakhsigu inuu ku soo noqdo dariiqii fiicnaa oo ahayd marka u horreysa naftiisa inuu dariiqa fiican ku soo rido intaanu wax kale dalka u qaban oo waxyaabaha mukhaadaraadka ah iyo waxyaabaha xunxun ee dhibaatada kii u keenaya naftiisa dalkaba inuu marka hore iska daayo oo ku dadaalaan inay joojiyaan dabadna naftooda si ay u anfacaan wixii ay waxbarashada inay waxbartaan ku dadaalaan, ha ahaato xag diiniyeed, ha ahaato xag marti tacliinta kale iyo aqoonta kale xirfadeed. Arrimahaas oo dhan inay naftooda markay ka adkaadaan dalkana ay wax tari karaan waxaa khasaba inay iyagu u noqdaan hormood u noqdaan inay waddada fiican ku soo noqdaan qabyaaladda iyo Soomaalida waxay burburiyey iyo qurunka ay joojiyaan oo ay iyagu noqdaan kuwa u horreeya naca, kuwa u horreeya wanaagga isfarax. Hadday noqonayaan ay shaqada ama ciidan xagga ciidanka oo weliba iyaga ay ugu badan yihiin dadka ugu badanna ay yihiin dadka xooggan la yihiin meelaha dalka difaaciisa iyo dantiisuna ay ku jirto ugu horreeya inay isku waariyaan inay maaragtay wanaajiyaan akhlaaqdooda iyo adaabtooda mustaqbalkooda nololeed sidii maaragtay. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa doorka, muxuu yahay horta doorkooda? Doorkoodu wuxuu noqonayaa inay dee horta naftoodana waxbaraan, iyaguna waxbartaan dalkoodana naftooda marka hore inay anfacaan, dabeedna meesha ay wax ka qaban karaan dalka ay uga qabtaan fikrad fiican iyo maskaxna ay la yimaadaan ay noqdaan dad ku sifoobay wanaag, khaasatan xagga diinta iyo xagga dhaqanka labadaba inay kusifoobaan. Marka waxaad leedahay iyagu ugu horeyn horta naftooda ha dhisaan. Anigu waxaan oran lahaa maanta kuwa jooga naftooda markuu ha dhiseen, hayeen Maxamed, muxuu yahay doorka dhallinyarada maanta? Horta dhallinyaradu waa lafdhabarta bulsho ama ummad, waana mustaqbalkii berri ee dalka. Marka doorkay ku leeyihiin waa lafdhabartii bulshada. Marka
marka ugu horeysa inay iyagu dhaqan ahaan istoosiyaan oo ay horumar development wax la yiraahdo ku sameeyaan noloshooda sida ugu samayn karaano waa xagga waxbarashada iyo marka loo eego qabyaaladda iyo waxyaabaha naftooda halista gelin kara ama dib u dhac u keeni kara ama dhibaato u keeni kara inay ka fogaadaan intaa dabadeed waxaa dhici karta markaa in ay noqdaan ay yeeshaan ay laftirkooda waxyaabay u baahan karaan oo xuquuq bay leeyihiin iyaga laftirkooda inay helaan way nala waacanaysaa barnaamijku sababtoo ah iyaga laftirkooda waxay u baahan yihiin waxyaabihii isdhexgalka u samayn lahaa inay isdhexgalaan horumarka ayay kaabaysaa marka waa inay helaan adeegyadii ay u baahnaayeen sida sportiska iyo kaalimihii kala duwanaa ee motifeedka u samayn lahaa for example according to my professional teachingkayga markaa dib ugu noqdo motifeedka waxyaaba badan baa u samayn karaa qofka dhallinyarada haddii aanu waxaa helin wuu caburmayaa dabadeedna energikiisi waxay ku kalifaysaa inuu ku lumiyo wax kale taas waa muhiim in la dareemaa sida garoomada degmooyinka laga bilaabo waa inay helaan basketkii waa inay helaan hadduu beedikiisa leeyahay sosayatiyadii ay degmooyinku lahaayeen oo kale lasoo nooleeyo waa inay helaan sportiska waa in markaa ilaa heer gobol ay gaaraan waxyaaba badan oo dhibaataa oo waxaa kalifay baa jira markaa iyaga laftirkooda waa garta laakiin markaad dhinaca kale ka hadasho kaalintooda maanta markaan ka hadlayna dadaalada socda dhinaca nabadgelyadii iyo siyaasaddii iyo dimuqraadiyadayntii intaba muxuu noqonaya duurka wuxuu noqonayaa in marka hore isaga uu yacni mataqaana horta wacyigelin uu helo oo la dareensiiyo inaan dalka laga xigin uu leeyahay isagu inuu mas-uulkii berito yahay iyo aqoonyahankii berito yahay waa kuwa na bedelaya annaga oo inay fahmaan marka hore oo la dareensiiya sababtoo ilmuhu waa wax yar marka haddii aanu fahamsanayn inuu dalka waxbaba ku lahayn oo la yasayo waxa halkaa ka soo gelaya wax la yidhaaho complex markaa waxay keenaysaa dhibaato inaan waxba cidba marka cid kasta ayuu maaragtay marka waxay noqonaysaa in uu ka qayb qaato wax kasta oo horumar u keenaya dalka taasaa dantiisuna ku jirtaa iyo aayihiisa danbe uuna ogaado britanka maalin ayaa mustaqbalka dalka dadka iska leh inuu yahay isaga iyo inta la age aba waxaan siinayaa doctor maxamed muxuu yahay doorka dhallinyarada soomaaliyeed maanta maxaa looga baahan yahay maxay tahay kaalintooda inta aynan ka hadlin horta dhallinyarada soomaaliyeed waxaa saaxiibadii iga horreeyay waxay ka hadleen dhallinyarada qofka ah uu dal ku nool waxyaabaha looga baahan yahay oo ay tahay marka hore isagu inuu ku abuurmo ilay dhallinyaradu wax organisaata ah oo nidaamsan maaha nin walba guri buu ka soo toosaa marka uu dhallinyarada yahay waxyaabo ay tahay inuu isagu abuurmo baa jira uu ku abuurmo aqoonta xagga aqoonta iyo xagga caqliga dhismihiisa uu ka samaysmo markuu intaa yeesho buu wuxuu garan karaa bulshada uu ku jiro dowrka uu ka leeyahay micnihii waxay tahay bulshadeenna hadda soomaaliyeed baad ka hadlaysaa qofkii dhallinyarada ahaa waxbarashadii ma helin ma helin dad ka waaweyn oo caqli u celiya oo u sheega waxyaabaha ku xun iyo waxyaabaha u fiican waxa weeye dhallinyaradaasu maba samaysan wuxuu yaqaanaa qorigaasu muxuu yahay qori weeye waxbaa lagu qaadan karaa ninka haystaa ninka kale waa ka xoog weyn yahay kaasuu arkay marka ninkii dhallinyarada ahaa waxa weeye barbaarintii iyo ababintii hore baa laga xumeeyey sidaa daraaddeed ma uu garan karo dowrka uu ku leeyahay mujtamacan jira dowrkiisu waxa weeye marka dhallinyaro la yidhaahdo wuu og yahay waxbuu soo bartay markii lasoo tarbiyeeyo wuxuu garanayaa in mujtamacaas mustaqbalkiisu isagu uu leeyahay wuu ka shaqaysanayaa wuxuu raadinayaa inuu kuwa kale oo la da'da ah uu xiriir la yeesho inay istusaan arkaan inay mustaqbalkoodii baaba'ayo markaasay dowr yeelan karaan iyagoo abaabulan waxay horseed u noqon karaan inay la diriraan waxyaabaha xunxun oo dhan oo mujtamaca baabi'inaya mujtamaca dullaynaya mujtamaca kala sirirka iyo disorganisasyoonaha ka ilaalinaya markay intaa ka shaqeeyaan
وقرتان بس دور كوي على كلام ذلك دور كوي له وكوي على كلام سبب توعه يقال عليك سذا وسوى البلو عليك سذا وحيحون يقال له عليك سذا قولن قال وين وعذير وأحباء وحوشة بختي بلايو وحي بهذا كوعب بسنهن ما أنت الدور إياه لكلام ينير ورسل وأبابلن ودور كوي لقرتي ووحبرتي وححون يوحى في عنك ليغان مجوغان دكي سلاسا ليهي واي وحنسينا يا فردوسة هاي فردوسة محاد كنت المعامي كرتا لأن يرادة إن لوغة بعين يا مات محاد لي كرتا دور كودوي هاي محال لقود بون أهو هرين وحا دور كيرا لأن يرادة إيكا يا أموين دلك وحا حقيقة بانكر وعلا لأن يرادة dalka waxa horumarin kar waa dhalinyarada mar walba waxa loo baahan yahay dhalinyarada in la go'o wax loo sheego oo mar walba la dhaho la dhirigeliyo dhalinyarada dhalinyarada waxay u baahan yihiin dad wax u sheego oo wax u qabto dhalinyarada mar walba waxa waayay dadka ugu horeeyo dadka wax loo sheego waxaan dhihi lahayn durku ugu weyn waa dhalinyarada ayaa iska leh hay maxaad u jeedaa markaad sidaa leedahay maxaa ku muuqda adiga waxa ii muuqda wax dalku wax ka qaban kara inay yihiin dhalinyarada wax sameyn karaan inay yihiin dhalinyarada ayaa ii muuqda hay gaar ahaan markaan ka hadlayno sidii dalkan loo badbaadin lahaa sidii hore wax loogu dhaqaajin lahaa nabadgelyo waarta loogu soo celin lahaa dalkii muxuu noqonayaa markaa durkoo oo waran tartan dhalinyarada inoo la siiyo meel oo wax ay ku bartaan oo meelaha xun laga soo celiyo meelaha wanaagsan la geeyo oo la baraarujiyo oo wixii wanaagsan loo sheego markaas ayaa horumar la gaari karaa leh way waxaan sinayaa Faarax Cabdiwarsan haye Faarax maxaad ku tilmaami kartaa doorka dhalinyarada muxuu yahay doorkoodu aad baad u maasanta gootaale aan horta waxaan is leeyahay in wadan haduu san dhalinyaro lahayn horta sidii wadankaasi jiritaankiisa ayaa baabaaya in tan iyo hadii aanu dib ugu noqonaano isoo laaban doono jawaabteeda sanadadii 1991 oo ahaa markii ay burburka dawladda dhexe ee Soomaaliya ku dhacday ilaa maayoonka maanta waxa in wadanka ama burbur u geysta ama uu ka dhintay ama uu ka soo kabsan la yahay ama maxaan ku iraadaa sidii injineeradu ay sheegeen ba maxaan ku iraadaa noqday in masarta ama yanbada ama faaska la adeegsanayo xaqiiqatan waa dhalinyaradii baan leenahay waayo wadanka waxaana toosin kara halayn kara waa ninka dhalinyarada weeye waxaan ognahay umadda bani aadamka sideedaba waxay u kala baxdaa saddex way u kala baxdaa qof gaboobay oo aan maanta isagu maaratay too IT soo cusleysay oo aan looga fadhin xilligaas wixii ka dambeeyay inuu wax soo kordhiyo oo xanaana oo u baahan yahay iyo qof aan wali maaratay too saqirnimadii ku jira waxa u dhaxay waa dhalinyaradii waay marka meesha Soomaaliya ka dhimatay waa dhalinyaradii weey waxaan ognahay waxa maanta qoriga wata inay yihiin dhalinyaradii waxaan ognahay dhalinyarada in la kala jiitay oo nin walbaaba maxaan ku iraadaayay oo qayb la dumay oo yiri maaratay taaniga oo kale iga amar qaado ii shaqee waxaan ognahay maanta waxa qoriga wata oo yacni taayirada lagu socday ee baalasha lagu duulaya ay yihiin maxaan ku yiraahdaa dhalinyaradii dhalinyaradii heerkaas markay u gudubtay waxaa dhammaanba ka baxay jiritaankii qoon ama qaran u lahaaba meesha ka baxay waxaana u sabab noqday dhalinyaradii weeye waxaan leeyahay marka haddii dhalinyaradu ay noqon lahaayeen ama la jaanqaadi lahaayeen dhalinyarada adduunka oo ay ahaan lahaayeen dhalinyaro waxbarata oo ay ahaan lahaayeen dhalinyaro waddankooda ay ku jirto wadaninimo oo ay ahaan lahaayeen dhalinyaro maxaan ku jiraa xajcel dad iyo dowlad iyo dadnimo ay ku jirto ay tahay oo ay ahaan lahaayeen dhalinyaro ay dareemayaan marxaladihii ay Soomaaliya soo martay iyo marxaladda uu gumaysigu u leeyahay oo ay yihiin dhalinyaro ay kuyugooda iyo cilmigooda u dhisan yahay waxa maanta Soomaaliya meesha ay taallaa ma aysan taalleen mana aysan oolaadeen waxa macnaha marka sidii uu sheegay injineerkuba la adeegsadaa oo wadanku uu ka dhintay waa dhalinyaro weey marka waxaan leeyahay annagu fursadan qaaliga barkolon ka faa'iideysanayna dhalinyarada Soomaaliyeed maanta doorka looga baahan yahay inay la timaado waa inay awalan iyagu naftooda wax u bartaan marka
qofku markuu naftiisa wax u barto ayuu wax xun iyo wax fiican kala fahmi karaa. Markuu naftiisa wax u barto, marka waxaa hor imaanaya inta aan ka hadlahay oo ahaa lixijcelada waddanka, lixijcelada calanka, lixijcelada dawladda, lixijcelada dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Markaas ayuu markata qabsan karaa maxaan ku yidhaahdaa dowrka maanta looga baahan yahay. Intaas halkaasuu ka soo geli karaa isaga weye ninka wax qaribi kara, ama ninka waa kuu sheega dadka saddex bay u kala baxaan, waa qof saqiira, waa aan looga fadhin maanta isaga in la koriyo u baahan, iyo ruux waa yeelo in la koriyo u baahan. Inta u dhaxaysa ayaa dhallinyaro la yidhaahdaa. Ninka maanta doorkiisa waxa weeye waddankan inuu wax ka qayb qaato, inuusan burburinin oo asaga wax ku soo kordhiya, inuu cilmigii maxaan ku yidhaahdaa kororsadaa, inuu ku daydo oo la jaanqaada adduunka deriskiisa oo maanta ama u qaxaayo ama u cararaayo ama se maarateeto oo asagu miciinka bidaayo waddanka u qaxaayo saraha dheerdheer loo fiyooraha quruxda badan le wiil sidiisoo kale ayaa dhistay oo maxaan ku yidhaa heerkaas gaarsiisay, inuu qalbigiisa qabiilka ka saaro, inuu qalbigiisa ka saaro fakshinada kala gedisanoo maanta is haysta, inuu qalbigiisa ka saaro ururada kala jiidanaya, inuu qalbigiisa ka saaro hogaamiye kooxeedka. Dhammaan waxaasoo dhan markuu ka nadiif noqdo ninka ah ee dhallinyarada oo u soo jiista doorkii uu ku lahaa bulshada iyo qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed, markaas ayaa maxaan ku yidhahdaa maanta meeshaanu higsanna. Intiina badan waxaad ka hadasheen ood soo hadal qaadeen muhiimadda ay leedahay in dhallinyaradu horta ugu horeynba ay dhisaan nafsadooda oo iyagu ay tooda dhisaan, see loo dhisaya ansiyo injineer cabdullaahi? Wallaahi horta waxaan aaminsanahay anigu in mar haddii dhallinyaradu maanta inay u baahan tahay iyagu markooda hore in la wacyigeliyo oo ay helaan wax dhaama marka hore. Waxaan anigu odhan lahaa marka hore aqoon-yahanada dalka lagu timaamayo maanta inay waxgaradkii ama dowladnimadii hore soo mareen garanaya noocid ama fikrad ka haysta in iyaga marka hore kuwaas la abaabulo oo aqoon-yahanada la abaabulo, dibadna aqoon-yahanadu ay wacyigeliyaan dadka maaragtay dhallinyarada ay hawlgeliyaan oo waddada toosan ay u tilmaamaan oo ay u baahan yihiin maanta in la horkaco iyaga laftooda dhallinyaradu in la horkaco sidii loogu soo ridi lahaa waddada wanaagsan ee dowladnimada ah. Hadday noqonayso mid iyaga shaqsiga u adan u aho xagga caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo ama ay noqonayso xagga shacabweynaha oo qabyaaladda iyo qururka iyo hay-adaha ay kala raacaan iyo dadka iyo ay kooxa ka baxaan, waxay u baahan yihiin hogaamin in la hogaamiyo. Iyagii arkaan marka hore in dad looga horreeyo oo aqoontii iyo dowladnimada uga horreeya ay hogaamiyaan. Waxay u baahan yihiin in loo qabto matalan ciyaaro in loo sameeyo si ay jirkooda u dhisaan, in ciyaaraha aad iyo aad loogu dib loogu soo noqdo isboortigii kubaddii muxaaxeegooyinkii wixii la ciyaari jiro dhan in loo soo celiyo in loo habeeyo. Wax habeyn bay u baahan yihiin marka hore. Inta aanan iyaga marka hore aanan ka hadlin waa in dadka ugu aqoonta roon ama waaye araga ama aqoon-yahanadii hore waa inay abaabuloan dadka amaiyo dowladduba in loo sameeyo dee meel ay iyagii la tuso, wadda la tuso, waddadii loo jeexo iyaga laftoodu aan u qabaa inay u baahan yihiin in looga horreeyana waaban qabaa oo la tilmaamo. Way Dr. Maxamed, dowladda kaalin ma ku leedahay amase lafteeda ma looga fadhiyaa sidii ay dowladdu uga shaqayn lahayd dhallinyaradu inay doorkoodii qaataan oo ay kaalintoodii buuxiyaan? Way for sabab maxaanay ku ahayn ilmahu dhallinyaro markaad maqasho waa iska qofku weli muu gaarin maskax uu toos maaragtay hagi karta. Wuxuu u baahan yahay gaadhin in la gaargareeyo. Marka qodobkii hore xataa laftirkiisa way soo gelaysaa iyo su-aashan buu isku celiyay, sababtoo ah haddii ilmaha aan la gaargaraynin waa geed aan la toosin uu qalloocanaya. Maxaa qayb ka qaadanaya kaalintuu waddanka ku leeyahay inuu fahmo dhallinyaradu? Waxaa qayb ka qaadanaysaa in isaga laftirkiisa la ilaaliyo oo la dhiso. Haddii ilmaha waqtiga waxbarashada uu aadayo, hooyo weliba tabarteedu ha yaraato, haday doonto Soomaalida 80% cultural bay u tahay inay quraan iyo iskoolba ku darto, laakiin from young kasoo bilowo markay yaryihiin. Laakiin haddii waqtiyada kale aan leh biisi garaynin oo aan haddana marna physical marna mentally loo dhisin marna educationally loo dhisin oo waqti uu helo wax walbaa ka yimaada. Marka qaybta ugu weyn ayay ku leedahay dowladdu, because mas-uul bay ka tahay in iyada ay helaan social development
يوتس كيين لهلا و very very important تكالي أدوك مركا ديكتو المو هو 1-5 minute مرة هاو چانسة مع الوضع ماذا كلا مركا ديكتو لكن مركو ضيع مو دي المو هو حلالي وحوال باقو كالي أيو كلو مني انرج كي كتيرو مركا انرج كي سيها اللوغة فايدي فيسيكالي يا منتري educational واي إن أيين تحسن رأسنا يا أدور رأسنا دهنا سلام وقتا مانتا مجرتو للين يرو صوماليات ودور كودي سدي للربي وقام maladii kara taas waxa ugu wacan ee hoggaankii oo markii hore ka xumaaday dhalinyarada haday ahan lahayd dhinaca siyaasadda iyo haday ahan lahayd mujtamaaci la fahantiisa gaar ahaan dadkii waaweyna ee la rabay dhalinyaradu inay ku daydaan oo taa lafteeda la dhig karo waa mid la xiriirta ilbaxnimadii la fahantiidi hay ama santahay waxaan ku soo waday intaas inaan ka ilaahdo waxayna tahay sababtu horta مش وين أما قالت وين أنتي دولتي تي إف تي وإيشول إسمتي قالتي لسيك بعد إلى هوكا هيدا إلى هنا إلى واحد ربي إلي إدول بكالين كذا كل عدسه هو إي وش غايصه سلك في عم بلوش السمية مركي إن بقادي لقي إيمانه لح بوك بالسمية لحظة بوق مدوحها وعي روحها وكلجس يو لغن علين مال بيكون طولين متكلا لسمية دبو هالشي سين اللي يلاه مال بيكون طولين كل قدر الفاق أحد جي وهاي وأوغر هاي حتى لما حيل أبرى مرت يعني والبو أوغر وأوشلون عن البو كان هاي ستان وأحد جا سنبو وكلا كل فاق ما أو هدفي لسقوط كودم ما يوحوي الفاقية دي سنتا gudi oo kale waxa ka mid yihiin ahli hal dagan gali sababtu waxa ahayd wax iswada dhisaya ummad burburtay oo dib loo abaabulayo bay ahayd lagan cilin iyo hubka dhigis baa ku jirtay dib u heshiisiin baa ku jirtay xiriirka gobolada ku jiray iyo dadku leeyahay waxa soo lan bay ahayd wixii dawladda ka tagtay oo wax kale gashay oo iyadii baa masuul isku cuntay markii ay halkan iman lahayd oo la rabay inay barnaamijkaas salka u dhigto misla aqoontiiba aniga waxaan aaminsanahay kaalinka maqan oo dhalinyaradu waxa maqnaysiiyey hoggaankii jiray ilay waxa la rabaa markii dowlad la yahay in hoggaanka laga dameeyo la raaco barnaamijyada uu dhigo isagaa kuwii dhignaabuu ka booday iska daa ku uu sameeya waxa marka ka dhigay dhalinyaradii inayan kaalin buuxin oo ayan wixii ku aadanaa mujtamaac aan ka qabsan waxa weeye dadkii tacliintii bay awal ka gaasirmeen 22-ka sano wiilka jira aqoon ma yeelan nin adigu hooyadii iyo aabihii quraan geeyeen oo marka dambena meel carabi laga dhigaayo ay geeyeen oo lacag ku bixiyaan oo waxaas maahe dowladdii ballan qaaday hadda axdiga iyo dastuurka wax ku yaal ilaa sekondari in dowladdu ka saarto may suuq dowladdu ma abaabula يعني وحي ولا سكلها هي ما هي ملح مركو حق جبي وحوي دولتي يده هجانك اللي جسوا هي بقى جبتي أوكي يبقى مركب حي سمي كان حين إذا لا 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 أو سوق عاية أو على وحبر الشيء يصير ملك أوكي وأنا تين مالين من غير كسيلها هي نيروبي إمو أنا سكول كاجلي مالين دم لا هي ما بحين كره كله غحمة حاول خصنا نقوله intii qoriga qaadi karteen nimankii 300 nin siinayay raaceen xataa haddii ciidan laga dhigi lahaa ciidanka albooba ayay 60 la qoray iyagoo mutacallimiin ah oo sekondaryaal ka baxay bay saraakiin noqdeen markii haddii ciidan la geli lahaa oo dhaqan celin loo sameyn lahaa mid kalaan ku sheegaya dib u heshiisiinta laga boodayo carabka ka boodayo dadka waxa weeye asaasi dadkanu il iyadoo la isxaysanayo la isdilaayo bay arkeen in la heshiiyo xataa looma sheegin dadka waagii waxaanu qoray dib u heshiisiinta waxaanu ha laga soo bilaabo kabo gardafuy ilaa ha la geeyo kemboone dad socda oo ummaddii la talinayo u sheegaya in la heshiiyey ummad isku jirta ما قرتي جنرال طبعا هذا وقت ما هي انا مغا هذا لا تقول شيء حدي ان بلوش شيغن ويلا شي الا هشيي
weli waxa ku xiran maskaxdooda dagaal dagaal bay ku jiraan sidaa baan kaaga wada dadkii la rabay inay ka saaraan waa hoggaanka dowladda waxa rabaa dhalinyarada hadda marka maxaa dowladdii looga fadhiyaa maanta hadda waa la daahay 10 sano baa dowladda ahaa waa waxba la qaban barnaamijka ugu horeeya dowladdu ay sameyso waxa weeye inay horta iyadu xil saarto inay tusto in bay-addii lagu noolaa oo dagaalka iyo qurunka iyo baktiga ahaa oo dulgelsaatiga ahayd oo aan habaysnayn oo abaabulayn inay dowladnimadu ka fiican tahay oo ay tahay qofka garansiya siinayso wuxuu aamino maaragtay waxbarasho siinayso caafimaad siinayso wax ku qabanayso wuxuu u baahan yahayba ay samaynayso dowladdu inay horta muujiso waa inay dowladdu horta day muujinta iyo dhihiddu waa kala duwan yahay in la yidhaahdo maalin walba dowladda fiican maaha waa in la tusaa qofka sababtoo ah anigu waxaan ku soo koray anoo iskuol aan lacag ka bixinayn oo iskuol aadayo macalin lay keenayo oo gaalo lay keenayo oo ay ii dhigaayaan oo ayaan aniga wax iga rabin carab baa la keenaya halkaa lacag baa lagu bixinayaa baa lagu leeyahay carabku muxuu lacag buu iga qaadanayaba waxaan kaaga wadaa marka in la tuso wiilkii inuu arko dowladnimadu inay ka fiican tahay waxaan oo la dhaqan celin weeye taas mugtay markii la dhaqan celiyo wax la baro la habeeyo way waa ku siin doonaa haye firdowsa waxaan rabaa waad maqlaysa dhallinyarada dabcan dhaliisha loo jeedinayo haweenka laftoodii qayb bay ka yihiin dhallinyarada maxay doorkooda u qaadan lahayeen dhallinyarada haweenka ee soomaaliyeed ee maanta weliba dalka ku sugan waxaan dhihi lahay taas haweenka waxaa loo baahan yahay inay wax meel waxbarasho loo sameeyo oo dhiirigelin loo sameeyo haddaana waxaas in haysan maxay samayn karaan haweenka dhallinyaradana sidoo kale waay waa wiilasha dhallinyarada waxay u baahan yihiin qof dhiirigeliyo oo la dhaho waxaas barta ama waxaa sameeya dalkiina inikaa iska leh qof nina leh ma lahan wixiina inikaa iska leh inaa dayacadiin ma ahan inaa samaysatiin ma ahan laakiin de wax ma qaban karaan haddaad hadda fiirso dhallinyaradii haweenka waad ku dhex jirtaa maxaad islaada waad ka qaban kartaan oo way ka bedeli karaan marxalada maanta jirta waxaa isdhihi lahaa si aaday ugu bedeli lahaayeen hadday haysan lahaayen wax xoojiyo waay faarax waxaan rabaa marka inaan fiirino qalabka warbaahinta iyo saxufiyiinta iyaga laftoodu doorkoodu muxuu yahay markaan ka hadlayno dhallinyaradii sidii loo jahayn lahaa oo ay doorkoodii u cayaar lahayd taa lafteeda xilma ka saaran yahay warbaahintii iyo saxufiyiintii intaba boqolkiiba boqol buu xiliga saaran yahay waxaanu ognahay warbaahintu markii awoodaha la sheegaya awoodda saddexaadin ee gashay ama afraad aan idhaahdeen waxaanu ognahay warbaahintu boqolkiiba sagaashan iyo shan waddan mawduucis waxa bedeli kara inay iyada ugu horeyso oo waddankana ay burburin karto waddanna ay dhisi karto haddii ay ugu talagasho weeya waayo maanta markii dagaal intuu dhaco ama war xun uu inta jiro uusan ninkaas wariyaha uusan baahin ama dhagaha ka furaysto oo maanta mawduucaas dagaalka oo foolxumada uu ku bedelo mawduuc nabadeed iyo iskoola dhisay iyo waxbarasho iyo caafimaad in ay halkaasi warkaas xuno oo dhan maxaan ku yidhahdaaye ay noqonayso war xun oo lagu waahba oo maxaan ku yidhahdaayey marka waxaa maantay boqolkiiba boqol burburka ama dhibaatada dhallinyarada halakeeyo aanu maanta aanu ka doodayno ama waxa doorkoodii wareeriyey oo dhumiyey warbaahintu qayb libaaxay ka tahay waayo warbaahintu markii maantayto nin qabaa'il ka soo jeedo oo inta soo fadhiisto ay codkiisii buunbuuniso oo xabadka u garaaco o yidhahda annaga reer hebel baahan maxaa intaasaan dhallinyaro oo wax ku burburin karno intaasoo dhallinyaroan wax ku qaribi karnaanu haystaa ay sii dayso nin kaleeto maxaan ku yidhahda urur siyaasadeed ah asna sidoo kaleeto uu yidhaahdo oy sii dayso waxa loo digayaham leeyahayn ay tahay oo nin walbaba uu ku faarax guddaynaya amase uu ku ay tahay dhallinyaradii miyaanay ahayn marka midda koowaad oo ka qayb qaadatay dhumintii doorka ay lahaayeen dhallinyaradu ka gudub injineerada hadalkooda anigoo ka faa'iidaysanaya amase la qaybsanaya dooda waxaa hadalkoodii ka mid ahaa dowladda waxaan ana ku dari lahaa iyadoo ay saas tahay oo dowladda ay ka gaabisay doorkii dhallinyarada ay ku lahayd
haddana waxaan is leeyahay qofka bani aadamka ama ninka dhalinyarada wuxuu ka soo baxa guri wuxuuna leeyahay hooye iyo aabe aabihii iyo hooyadii naftirkiisa waa ay ka gaabiyeen waayo annaga markii dowladaha naftirkooda uu jireen wixii iskoolkana keeni jiray hooye iyo aabe ahaayeen wixii nagu inaanu tagnay iyo iskoolka inaanu ka habsaanay nagu kontrooli jir hooye iyo aabe ahaayeen wixii waxbarashadeeda iyo IQ-gayaga iyo maskaxdeeda dhisi jir hooye iyo aabe ahaayeen midda labaad baa dowladda loo gudbi jiray oo dowladda iyaduna ay qaban jirtay cayaaro siminaaro jaamacado maxaan ku yidhaha wacyigelin dhallinyarada maaragtay mar walbaba jecleysiin waddankooda doorka looga fadhiya lagu shubi jiray ayaduna dowladda marka hadda waxaan is leeyahay qoyskii naftirkiisii meesha waa ka baxay oo wiilkiisii ma oga wiilkiisii isaga uu dhalay hoggaamiye kooxeed baa wata oo ku tagrifalahaya ama urur baa wata oo baalkiya jira yaa iska wata oo ma oga meeshuun wiilkii dhallinyarada ahaa oo ku dhumaan markii dowladdiina sidoo kaleeta iyaduna noqotay xeryooyin umaysan samaynin iskoolaadkii ma aysan maaragtayto xoojinin meel dhallinyaradii lagu xakamayn kara maadaama yihiin fiyoorihii beri iyo madaxdii beritora lagu xakamayn kara iyaduna dowladdu waa ay ka gaabisa oo ma aysan samaynin saxaafadda sidoo kaleeto oo ay xasuusiyey asna wacgelinta waa ay ka gaabisay oo waxa weeye iska daa inay ninkii dhallinyarada dabka uu ku dhacaya iyo meesha mugdiga uu kusii socday ka soo qabatay iska daaya 4-10 saac waxa laga baahinayaa milleeshiya ayaa weerartay baa la leeyahay dhallinyaro hubaysan oo maxaa ayaa weerartaa la leeyahay meel oo aan haybtooda la aqoon ninaan marka haybtiisa la aqoonay wuxuu doonuu samaynayaa waa macnaheeda wuxuu doonuu samaynayaa waa raadiyan laga sheego waxaan siinayaa dr maxamed maxaa looga baahan yahay warbaahinta markaan ka hadlino wacyigelintii dhallinyarada iyo sidii dhallinyarada loogu dumi lahaa inay doorkoodii qaataan bismillahi raxmaan raxiim waxaa moodaa warbaahintu maanta soomaaliya iyadaaba haysata adduunka kale doorka waxaa lagu tilmaamaa qaybta afraad xagga xukunka dalka laakiin soomaaliya iyadaaba u horeysa wax allaale iyo markii aad dhegaystay idaacadaha soomaaliyeed iyo waxay fidinayaan ninkii wax garanayaa aad iyo aad buu uga calool xumaanaya had iyo jeer waxay wadaan wax isku dira iyo shacabku ay isku diraan iyo inay kiciyaan kama fekeraan in ay yihiin warkoodaas inuu meel kasta soomaaliya gaadhayo oo uu dhibaato keeni karo haddii uu markaa wax khalada ku hadlo waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa warbaahinta in ay aad uga fekeraan inaanay fidinin waxyaabaha qaldan ee shacabka soomaaliyeed iyo dalka ku qaldan ee dhibaatada keeni kara isku dirka waxaan arkaysaa ninka madaxda ah oo matalan aflagaado idaacadihii ay si toosa uga sheegayaan iyagoon markaa garanaynin ninkaa madaxdu inuu ummadda dhan madax u yahay oo maaragtay nin qur'aan ahayn uu dalkii oo dhan wax ka sheegayo marka waxay u baahan yihin sharci bay u baahan yihiin horta marka u horeya iyaga hagaha laftooda warbaahintu waynu ka dambaynaa xaggaa waxaan marka ku soo koobayaa warbaahintu maanta dhibta jirta waa qaybta ugu weyn dalka waxaa loo baahan yahay in lagu soo celiyo jidkii wanaagsanaa iyo jidkii sharciga ah ee adduunyadu ay ku dhaqmaysay xagga sharciga warbaahinta waay annagoo soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna maxay tahay taladiinnu oo maxaad ku talinaysaan maxaase looga baahan yahay warbaahinta lafahanteeda markaad soo ururiso aye maxamed waxyaabaha ay u baahan dhallinyarada waalidku horta kaalintooda inay ka qaataan waa talada koowaad ee muhiimka ah dhallinyaraduna inay fahmaan inay dalka berito aayihii iyo dadka u haraya yihiin dalkuna uu dadkoodii yahay dadkuna uu dadkoodii yahay ayna ka fogaadaan wixii dhibaato iyaga naftooda iyo dalka waa u keenaya jiritaankoodana ay ka taxadaraan inay noolaadaan dowladda inay fahamto kaalinta doorka ay leeyihin xuquuqdoodana ay u ogolaato aasaasiga ah iyo waxyaabaha dhisaya xaq aqooneed xaq cilmi xaq horukac social physical development intaba waa sheegay horaan u sheegay idaacadaha laftirkooda waxaan aad u jeclahay iyagana xuquuqda ay ku leeyihiin dhallinyaradu inay ilaaliyaan sida websaytada waxyaabaha horumarka dhallinyarada adduunka teenage-ka la time la waqtiga ah ama dhallinyaro intii u dhigmi karta waxyaabaha horumarka ay samaynayaan ay barnaamijkooda dhallinyarada mid waliba idaacad waliba ay soo bandhigto for example iminka gool oo kale 24 saac way dhegaystaan waa idaacad waxay ka mudan tahay dowladda inay abaad marso waxoo dhan waxay hoos imanaya all in all dowladday hoos imanaya sidai wax u manage garayso u motivate garayso haddii runta laysku sheegayo hadday iyadu rasmiinka dhigto waa sida u dhigtay
haday iyadu wixii ka shaqeynay ay kor u qaadana gaabkoodu uu soo buuxsamo waa okay waa rayd waa falaba noo weynaya marka kaalinta dhalinyarada ma aha hadal lagu ma keenin karo waxa lagu keenin kara action iyo wax qabad loo qiro idaacaduhu barkulan waa rayd laftirkeeda aad bay u qiimeeyaan iyada laftirkeeda barnaamijka ciyaaraha marka sheekeynayso iyo habka ninka odayga ee wariyaha ee sheega uu u sheegay laftirkeeda marka waxyaabaha aad dhibaatada u lahayn oo ay dhalinyarada ka yara waayo waxaa la tuso isaguu ku dhaqaaqaya wuu tijaabinayaa xataa oolsiso marka in iyada laftirkeedii taana la qiimeeyo oo jariidadaha badana xoogga la saaro adduunyada waxyaabaha ka dhacaya difloomanka dhalinyaradu ay samaynayso barnaamijyo loogu soo daro oo loo ogolaado barnaamijka dhalinyarada xuquuq bay ku leeyihin idaacadaha laftirkooda waa in la ilaaliya waay ugu dambeyn waxaan siinayaa injineer maxamuud maxamed sheekh cali baan yidhahdaa anigu meediyadan la saaran yahay baan ka rogayaa sababtoo ah meediyada horta qofku waxaa la yidhi sirqa sidaada gool baa la qaadi karaa ula sidaa nimankan aynu ka hadlaynaa ma garanayaan horta meediyadan wacyigelintu ku jirto inay dhegaystaan ma garanayaanba marka wax aynu eed ku saarro oo nidhaahno meel baa la qabsaday iyo waxaasay sheegtaa oo wacyigelin ma sheegto iyada dembi aynu saarraa meesha kubaji sababtoo ah dhegahaanu uma dalooraanba inay dhegaystaan idaacadaha iyo wararka fiican iyo waxaa sababtoo ah wax lagumaba ababin in idaacaddaanu waxay toosin karto waxaa laga sheegayo raadiyo inuu waxtar yahay oo mujtamaca waxtaru yahay maba oga cunin aad adigu rabtaa inaad aad eedda ka saarto idaacadaha kow midda kale idaacadaha kale sharci baa dawladdu samaysay wasaaradda warfaafintaa samaysay sharcigaa ninkii ku xadgudba baa dembi galay baa layidhi maxaad dhinacyada looga eedeynay hadday gudbeen ma sharciga layidhahda qodobkaana ku xadgudubtee kadaa saaxiibow oo waa ganaaxan tahay maantana berina ha ku noqon intaas maa la dhihi karaa ila sharcigii baa sheegayahay in lagu qabto hadduusa sharcigii dhaafinna in laga hadlo oo la eedeeya micno male waxa weeye sharcigu hadduu naaqus yahayna in la kamilo la sameeyo idaacaduhu waa run mujtamaca waa dhisi karaan laakiin mujtamacii u dhega daloola bay dhisi karaan mujtamac aan u dhega daloolin oo waa hore la fasaa oo kan xataa saasi guriga uu ku dhahayo wiilka oran maqoladiiba aaday xaggaha ha iska dhacaday maxaad samaynaysaa xaggana wax ka dhahayo ma soconayso waxa weeye marka hore waxa hoggaanka ahi inuu hagaago oo run ahaan soomaaliya waxba kama kala qabsa waa la isog yahay ficilka aad samayso baan ka garanaya hadalka aad wiilkaaga ku tirin ma garata macnaha waa inaad adiga ay kaa muuqataa zambiya inaad tahay oo aad toosan tahay oo aad meel fiican wax ku waddo markaasaa inanku ku dhegaysanayaa laakiin idaacaddana inaad war ka tidhaahdo xaggana wax kale ka samayso loo sheego wax ku hagaagaya ma jiro wakhti dhumaya weeye waxa weeye innagu horta bar inaynu isdhaqno inteena waaweyn inaan isdhaqno markaasaan dadka kalena aynu hogaamin karnaa laakiin innagoo aan innagii hoggaansanayn oo habeenkiina xagga ku sirayna subaxdiina xagga wax ka dhahayn dhallinyaradii waynu ku dhimanayaan marka waxaan rabaa inaad u gudbo dhinacii talada ood soo ururisa taladu waa weynta aniga talada u horraysa dowladda baa saarayaa iyadaa hoggaankii dalka ah iyadaasaa laysku raacsan yahay siday rabto ha ku timaado xulitaan bay hadda ku timi xulitaankeeda ha noogu joogto waa rabnaa waa sugaynay awalba ma haysan waxaasoo kale intayadaas aanu iimaansanaynaa oo aanu rabnaa inaanu ku gaarro wax ka fiican oo doorasho berri ku gaarro waxaa laga rabaa keliya inay barnaamij cad oo dhallinyaradii dadkii waaweynaa shaqaalihii haweenkii dumarka maxaa ku dhacay mujtamacaanu waa dullaysan yahay barnaamij cad u saarta in hadba maalinba barnaamij kalagadi sidii beertii maaragtay maxay ahayd meesha magaca lahayd oo lagu abuuri jiray abuur gaar ah in la sameeyaa ma fiicno beerta tijaabada maaha tijaabo ma noqon karo dad baaba'aanahay jiilal waxaa jira hadda wakhtigoodii dhaafay nin baa wuxuu igu sheekeeyey maaragtay nin baa lixdan iyo afartii khudbo loo akhriyay annagoo iskool meel jentaraal joogo wuxuu yidhi waxaad tihiin hoggaankii berito sagaashan iyo saddexdii buu meel noogu yimi khud buu noo akhriyay wuxuu tihiin hoggaankii berri buu yidhi ma aha micnuhu in ninka siyaasiga ahi uu waasho
لحنا شنتي أفرتي وحه قابويلتي هرفلي وحه هذا كورنيل بوها مركان دمي والله كورنيل بوها مركان سوير وان لحنا ما لحنا أفرتي خذوا ويخلي ويخلي سلاسل يسلح معني وحه وي وقانا كانوا وأشتد لها أخرى الآذية مقعبا هرايا وحوي غفكم مركم ميل فريستو وماشي وطاقه وحال ربا إنه هقاميه ضدكي ومدي هقاميه وايقانا وإشارع يدو كسوال أحبحي إنه كيدا دولمان وايقانا دومر با دولمان لنيالا دولمان وضيال با دولمان لول با دولمان يهي ولباتها قبصته ودن كان لباتها دي سيد اللوغة سالها برنامج إنه ودجيه وودين وانا قانا لغالي وحي إنه قبصان كرونا عن قبصان وحي كلان أمدها إنه قدلان وقل إنه وحيابا إنه قفتان. intaasina dhageystayaal waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeennii dooda ahaa oo aanu ku eegaynay dowrka dhallinyarada soomaaliyeed iyo sida ugu habboon ee dhallinyarada soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan samata bixinta dalkeenna soomaaliya. ha yeeshee dhegeystayaal, inta aanu dib ugu kulmi doona barnaamijkeennan mid la mid ah, waa anigoo ah soo saaraha barnaamijka Cali Maxamed Guutaalo idin leh, sidaa iyo nabadgelyo.